وهاك داوودayaal wali waxaan ku guda jirnaa barnaamijka sida tooska adiga soo gudbinayna xarunta nabad ku cod ee oo dabcan ay masuuliyiin farabadan oo Soomaalilaana aqoon yahanay dad farabadan ay ku sugan yihiin nasiib waxaan xarunta kula kulanay marwaadna aadan ergayga wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo qaabilsan runtii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland xilal farabadan ka soo qabatay waxay ka mid tahay qaranka Soomaaliland dibadda uu ku faano oo ay ka mid tahay masuuliyiinta dabcan Soomaaliland aad kugu mudan tahay dadka reer Soomaaliland aad ka wada jecel yihiin yar iyo weyn marwaadna aadan difsan ku soo dhaweynaya kulanka saayana kulayaan aan maanta waxa kooxda kii loo dareeray doorashadii Soomaaliland oo doorashada isku sidkana meelo fara badan baad soo martay saacadu imika kala barbay ku dhawday intii badnayd way soo tagtay wala soo cuday intii dambe baharsan goobi ay soo xirmisay aan bal meelaha soo waxa ku soo aragtay dareenkaaga bulshada iyo maanta taariikhda waxa ku siinaysa inta soo gaad ma sha Allah horta maanta aad baan u faraxsanahay ilaa waaberigii waxaan ku wareegay ilaa 16 goobood oo laga cudeynayay dadkii aan ugu tagay anigoo islahaa wato kala haday dadkii aan ugu tagay waxay ii sheegeen inay saacad iyo in ka badan ay sii joogeen oo salaadii subax markay tukadeen ay markiiba soo baxeen marka waxay ku tusaysaa horta axmeda loo hayay niyadda loo hayo doorashada ayay ku tusaysaa waxaan aad iyo aad ugu farxay ilaa 16 ka meelood aan tagay mid kama dhacayn dadku nadaam bay u taagnaayeen safafku saani bay ahaayeen wax rabshada iyo ma ay jirin waana tiradii ugu badnayd ilaa 8 doorasho oo hore ayaan soo maray oo aynu aragnay ilaa 2011 codayntii dastuurka ilaa iminka mid walba waan joogay oo xaadir baan ahaa nidaamkii ugu wanaagsanaa iyo tiradii ugu badnayd ee loo soo baxo ayaan ka markhaati ahay waxyaabo yaryar oo dabcan degdeg yaryar baa iska jira oo dad baa doonaya inay markiiba yimaadaan oo galaan oo codeeyaan oo soo baxaan laakiin sidee dad baa ka soo horreeyay dad baa ka soo horreeyay waayeel baa ka soo horreeyay dad aan farta akhriyeen baa ka soo horreeyay u baahday wax loo micneeyo la tuso un garanayn waxa kaarka ku qoran marka nidaamyadaas waa nidaamada yaryar ee iska bini'aadamku leeyahay iska xambaarsan yahay laakiin se talaga midaysan yahay ee laga wada midaysna magaalada daraf ilaa dacal ilaa koone ayaan tegay ma hargeysa araa ka markhaatiya in niyad wanaagsan lagu jiro wax dhibaato ah haba yaraatee ana soo arkay marka waa dhoolatu Soomaaliland waxaynu tusaynaa adduunka inaynu u bislaanay oo nidaam yeelanay ina gaadhsiiya inaynu sidaa u cadayno nidaamku waa intaa dowladnimadu waa intaa dadnimadu waa intaa waxyaabaha aynu ku faanaa waxa weeyaan nidaamka aynu ilaashanayno hadhowto kii hela mid baa helay mid baa loo badan mid baa loo yareyn taasi waa dee doorasho waxaa looba magacaabada ku tilmaamaya waa la kala doortay qofkaa iyo qofkaa iyo qofkaas waa la kala doortay gari laba kama wada qosliso mid baa loo badin doona kaa loo badiyeyow kuul alxamdulilah ka laga badiyeyow barda quul alxamdulilah in nidaam iyo si wanaagsan loo kala doortay labadaa qof marka waxaanu rajaynaynaa doorasho xora oo xalaali ay soo baxdo dad wanaagsan oo qarankan iyo ummadan waxtar u noqon doonana inuu ilaahay noo soo saaro marka alxamdulilah soomaaliland waa waxay ku faani karto ayaa maanta socda